بسم الله الرحمن الرحيم كلام ونكسن قطب ضو جمهم سن ورك الصومالي دي عالم كان وحى وجد الرون مدحوينه الدلكة مدني محمد عبد الله فرماج وسفر دق دق ما انت ظهر نمضي وأم ببحي دلكة إثيوبيا كهر انت أصلا دلكة كده فين وحى صحيح شرعي الشدالك الصومالية أو مركي هرب مرن وكتجنا قاب كلوم المريء برلمان دلبض أقل معمول قبلي دي دنا قار أيدي دنايين دقال كعيدة مدى جوبلاني كو الدولة الصومالية كو دحمر يقيا بكا مدى دقمدى بلد حاو عبسدي لقبي مدوين كي دنبي ايا هدى او دنبين دادكو اي ولاع كموجينيان ان دقال كو سيحو غيستو حوغي او دنبي حال كبولا حاو او كترسن قبل كي عيدة مدى كو دقال لمي ايان ادين هينا قالها أقل كسرية برلمان كصومالي أو مانت ميل مري شرعي قدور شوين كغرنك تاسو في الصومالي قول أي كجارتي دم عيدي كوا دنا شرعي قاس بيش عالم كرجح ما أي كم وجسد دور شد اللبات كون لبات لبكم كوي لبات الصومالي كدعي دور عقبضود أو جرت أوجد سرتي أو بحي وسير كأمن جب اللان عبد الرشيد جنن قاب كوكوس وبحصدي فسرات كلا دوان أي اللي جب بحي محو أقري مسؤولين تدولة كعوي فكشدي سيحبس كمقدشو يمشي لجو حري وشاعي سياسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسماء أفك فرتي كان هاللي الرماح السياسية سد حسن الجوردة مدح وين فرماج حكم كأوهي يبلن قاضي ذي وسمي أيوم مدمد عبد الرحمن عبد الشكور ودول استاجي عبد الرحمن فرولنا وحو عدي دولة الصومالية وحي كولا دقاشن تهي مامل كبنتلان يدو فرين او ادري داد كرير بنتلان قدب كدبادنا وحا او قدو الرون دولة ده جبان اي انجريز كا او هشيز كان عسي كلا صحيح دي او ديار قروب قدب دا صفا فاسان هدو الهي راليك النغضو وحدا نغلا سعطان شبكة دا وراركا مانتا تاريخ دو وحي كو بيغان تهي سيديد بشا فبرايو لبدا كوني يلاباتن كواركي اردن مدحوينها جمهورية الفيدرالية الصومالية محمد عبد الله فرماجو أيام مانتا ظهر نمضي ديارة وحيكا قادي مقالة مقدشو سيدا يلالوك للسوني هي نوع حقيقيين مدحتو يدا حبنك شقية وحي الشيغين إن مدحوينها الدلكة ووان بباحي مقالة هادي سبب عاصمة ودن كيتوبية وجيدك مدحوينها هادي سفا فاسان لون الشيغين بلسي وحاي تلمامين والوضعين نظا كشقية في الصوماليين ولكل مدونة رئيس الوسارة دلك يتوب بيابي أحمد علي وحي شاقين إن مدحوينها أي حقيقين كران كلي سفر كي سمانت وقوان ببحي دلك يتوب بيا بلس أيسان حك لي دادك ورفديين كأيسان سين كرين مجر توركا صوبحي مدحتويدة الصومالية اللقو فافاهيي وجيت كدبتا أي مدحوين فرماجو وقوان ببحي دلك يتوب بيا waxaana warar ka qaaray sheegayaan in arrimaha diblomaasiyadda la xiriirta iyo dhaqan gelinta heshiis hore Itoobiya iyo Soomaaliya u saxiixdeen hadda in la gudagala la rabo maanta waxa saddex sano ay u buuxsantay madaxweyne Farmaajo inta uu xukunka hayo mana jirin munaasabad la qabtay oo arintaas lagu maamusay marka laga soo tago in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere uu u tagay sida la sheegay madaxweynaha dalka ka hor inta uu maanta ka dhoofin magaalada Muqdisho دين عكلة مدحوينها جمهورية فدرالية الصومالية محمد عبد الله فرماجو أيام مانتا أو سبت أهيد صحيح هاي الشرعية بدرول كدلكا كدين مركي لبض أقل برلمان كجمهورية أي صورة مسترين هنانك الشرعية إيكا أدنى دقن قلكيسة كهور انتو سن أدو فين دلك إتوبية أيام مدحوينها وحاو صحيح هاي الشرعية إساقو تلمامي إن مهمة وشعب كي دولة نمدة الصومالية أولي هاي الشرعية أو هاي حقوق دا موادنين تينا أي أوليهين إن لوغا فايدة استغيرات كعيقاقا يدولكين إساقو أو حينداب ونقونا إيا كان إلالين إيا تكري فالك دمع ششي يمسوغ ما سوغا سيدو كري ميل مارين تشرعيق بطرول كجمهورية الفدرال كصومالية waxa ay maalgashadayaasha caalamiga ah u muujinaysa sida ay uga go'an tahay dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed kamera dhalinta higsigooda ku aadan xasiloonida dalka iyo in wadajir ay ugu talaabaan guga barwaaqo sooranka iyo horumarka madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa gudoonka labad aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya golaha xukuumad xilibanada iyo dhamaan qubaradii Soomaaliyeed ee qaybta ka qaatay uga mahadceliyay dadaalka ay galiyeen sharciyan dhaxal reebka ah sharciyada badroolka ee oo meel mariyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maantana saxiixay ayaa waxa uu ku saleysan yahay sharciyadii badroolka iyo waliba macdanta dalka dastuurka iyo heshiiska lahaanshaha maamulka iyo wadaaga qeyraadka dabiiciga ah ee lagu saxiixay magaalada Baydhabo
dad badan ayaana waxay ka digayaan in arrimo siyaasadeed loo adeegsado arintan taas oo horeba ay u diideen maamul goboleedyada dalka ka jira Badankood sharciigan oo ay ku tilmaameen in la duudsiyay xaqii ay maamul goboleedyada ku dhex lahaayeen fikrad ahaan inay ka dhiibtaan sharciigan sidaas oo kale siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dawladda federaalka ayaa iyaguna waxay muujiyeen in arintani ay culays ballaaran leedahay haddii aan sidii loogu talagalay loo gudagelin haddaba iyadoo maanta ay u buuxsantay madaxweyne Farmaajo xukunka 3 sano ee waddanka uu hoggaaminayo ayaa haddana hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku eedeeyay xeer Soomaaliya inay ku fashilantay waxyaabihii loo idmaday shir jiraayid uu ku qabtay magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuuna arrimahaas kaga hadlay wuxuu ku eedeeyay madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in 3 sano ee xukunka uu hayay ay waxyaabo badan ballanqaadkiisa ka mid ahayd uusan waxba ka qaban sida arrimaha bulshada amniga iyo xiriirka maamul goboleedyada dalka taas beddelkeeda waxa uu sheegay in ay qaladaad badan dhaceen dhismaha ciidamo qaran oo hanta amniga guud ee dalka AMISOMna kala wareega meelaha ay Soomaaliya joogaan waxa ay qayb ka ahayd yadadiiladii uu doonayay madaxweyne Farmaajo xukunkana uu ku soo koray waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur 3 sano ee la soo dhaafay xukuumadda Soomaaliya ku sheegay mid ku fashilantay qodobo dhowr ah oo ay ku jiraan wadahadallo dhab ah oo aan lala gelin Soomaaliland taas oo caqabad ku ah midnimada dalka siyaasadda arrimaha dibadeedka ayuu sheegay mid aan waxba ka hirgelin waxaana ay ka dhamaan weyday sida uu ku sheegay shir 3 geesood uu Itoobiya iyo Eritrea madaxweyne Farmaajo la galay dhammaystirka dastuurka oo aas-aas u ahaa dowladnimada ayaana la gudagelin qorshaha amni ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo iska kaashada sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa guud ahaan dalka ayaa qayb ka ahayd qodobada uu ku sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in dowladda madaxweyne Farmaajo ku fashilantay dowladda ma sameynin dib u heshiisiin guud oo dalka ka hirgasha sida uu sheegay siyaasiga isagoona ugu dambeyntii sheegay in ciidamada dowladdu ay u daabushay deegaanka ka tirsan gobolka Gedo loogu danay iyo ururka Al-Shabaab sida warka uu yiri waa hagaag qaybaha dhexe ayaa isla soo gaarnay warbaahinta wararka maanta markana wararka naga soo gaaraya magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegeen in maanta halkaas dagaal uu ku dhaxmaray ciidamada ka tirsan kuwa Jubaland iyo kuwa dawladda federaalka ee Soomaaliya ciidanka Jubaland iyo kuwa dawladda ayaana isku horimaad la isku adeegsaday hubka kala duwan waxa la sheegay inuu ku dhaxmaray bartanka magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo muddooyinkii dambe waxa laga digayay dagaal dhaxmara ciidamada dawladda ee halkaas lagayay iyo waliba kuwa Jubaland ee halkaas hore ugu sugnaa ciidanka Jubaland ayaa waxa hoggaaminayay wasiirka amniga ee maamulkaasi Cabdi Rashiid Janan iyo madaxweyne ku xigeenka koobaad ee dawlad goboleedka Jubaland Maxamuud Sayid Aadan halka kuwa dawladdana ay hoggaaminayaan saraakiil kala duwan waxaana halkaas sidoo kale ku sugan kusimaha gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaji macallimu qaar ka mid ah dadka deegaanka waxay sheegeen in cabsida ay sii korortay isla markaana ay ka baqanayaan in dagaalku sii xoogaysto maadaama labada dhinac ay gurmadyo kala helayaan qasaaraha dhimashada mid ka dhaawac ilaa hadda lama ogaan karo waxaana dagaalka Balad Xaawo uu ku soo aadayaa xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeday saacadii la soo dhaafay laga dareemay halkaasi xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa dhawaan waxa ay ku eedeeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ciidamo ka qaaday magaalada Muqdisho geysa gobolka Gedo si ay xiisad uga abuurto halkaasi waana ay dhacday sawirro la soo qaaday waxaa laga arki karay wasiirka amniga Jubaland Cabdi Rashiid Janan oo tuutaha militariga xiran iyo ciidamo fara badan oo dowlad goboleedka Jubaland ay ku abaabushay dhinaca Balad Xaawo duleedkeeda gaar ahaan dhanka Mandheer xigta waxaana cabsidaas ay muddooyinkii dambe jirtay awgeed ay sabab ka dhigtay in maanta ay dagaalamaan dhinaca kale beesha caalamka waxa ay quus iyo rajabeel ka muujinaysa doorasho 2022 dalka ka dhacda inta ay taagan yihiin caqabadaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhex jirta waxaana beesha caalamka ay sheegeen in hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani shalay jimcihii ay ka dhigan tahay in xaaladu aysan wanaagsanayn deeqbixiyaasha caalamka ee Soomaaliya taageera waxay xuseen inay dareemayaan in dhaqaalihii canshuurihii ay dalkooda ka keeneen in god lagu sii gurayo maadaama aanan loogu shaqeynin wax horumara sida warka ay u dhigeen
waxaan u baahanahay arrimaha cakiran in laga baxo isla markaana dawladda dhexe iyo maamulka goboleedyada ay heshiiyaan golayaasha kala duwan ee dawladda waxa looga baahan yahay inay doorkooda qaataan isla markaana ay shuruuc masiri ah soo dejiyaan si khilaafaadka soo laabtay meel looga soo wada jeestaa ayaa la yiri Cabdiraxmaan Farole oo isagu senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku eedeeyay dawladda federaalka Soomaaliya mid dabarjibin ku haysa maamulka Puntland ciisada ka dhex jirta Puntland iyo waliba dawladda federaalka ayaa waxa dabka ku sii shiday senator Cabdiraxmaan Sheikh Maxamed Farole oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole ayaa ku eedeeyay dawladda federaalka sida ay wax u wajahayso isla markaana Puntland ay dagaal cad kula jirto qilaafka sii xoogaysanaya ee ka dhex jira dawladda federaalka iyo Puntland ayaa loo aaneynayaa inuu ku lug leeyahay senator Farole oo aan wax xil ka haynin arrintaasi ama shaqada qaranka mana soo xaadirin ilaa iyo intii la doortay kulamada golaha aqalka sare oo ay ka yeelanayaan masiirka ummadda Soomaaliya sida la sheegay warar hoose oo aanu helayna waxay sheegayaan in Dr. Farole sabab u yahay cakirnaanta ka taagan xaaladda waxbarasho ee Puntland iyo dawladda federaalka isagoona shidaalka ku sii shubaya baa la yiri khilaafka hadda jira gabagabada ayaan isla soo gaarnay daawadayaal shabakada wararka maanta ayaana daawanaysaan markana kadib dhowr isbuuc oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu hor yaallay sharciga doorashooyinka qaranka ayaa maanta ugu dambeyntii ay meel mariyeen taas oo dadku indhaha ay ku wada hayeen sharciga doorashooyinka oo dadka qaar ay sheegeen in ay muhiim tahay ka fikirid inta aan la meelmarin kulanka waxa shir gudoominayay Cabdi Xaash Cabdullaahi gudoomiyaha aqalka sare badankood xildhibaanada ayaana soo xaadiray shirkaasi waxaana si cod aqlabiyad leh ay xildhibaanada u meelmariyeen sharcigaasi doorashooyinka qaranka hore waxaa sharcigan u soo meelmariyay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya taas oo wixii hadda ka dambeeyay madaxweyne Farmaajo laga sugayo in uu saxiixo qaar ka mid ah xisaabta siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa waxay hore uga digeen in qodobada qaar ay Farmaajo u sahlayaan sharcigaas inuu dib xukunka ugu soo laabto iyadoona maamul goboleedyada dalka ay diideen hannaanka dawladda iyo meelmarinta sharcigaasi ay u sameysay waxa uu ahaa kulanka maanta aqalka sare ay yeesheen kiishan iyo soddonaad kalfadhigiisii lixaad iyadoona xildhibaanada ka qayb galay la leeyahay 72 ka mid ah waa ay ogolaadeen lixna waa ay diideen cid ka aamusteyna ma jirin warbixinta aqrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka heer federaal ayaana u ahaa ajendaha kulanka Cabdi Xaash iyo labadiisa ku xigeen ayaana kulanka ku wada sugnaa taas oo 63 senator oo xaadiray ay lix diideen 72 ay ogolaadeen qodobka dibadda intaanu aadin daawadayaal aan ka hormariyo saddex arrin ayaa laga bartay sida la sheegay baxsashadii uu sameeyay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan 19 ka hor 28-kii bishii hore ayaa ahayd markii uu Cabdirashiid Janan ka soo baxsaday xabsi dawladda gacanta ay ku haysay magaalada Muqdisho iyadoona kadib doon laga saaray xeebaha gobolka Banaadir iyadoona maalintii Jimcaha ahayd uu ka degay waa jimcihii shalay jimcaheedii dekedda magaalada Kismaayo labadii isbuuc ee la soo dhaafay aad ayaa loo hadalhayay arintan iyadoona dib u gacan gelinta dawladda federaalka qorshooyin lagu jiro Cabdirashiid Janan ay weli socdaan dad badan waxay su'aalo ka keeneen sida ay ku dhacday soo baxsashada Cabdirashiid Janan xabsi la ima geynin ayuu yiri sida uu horeyba sargaal ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliya bulshada uu cadeeyay aniga xabsi la ima geynin waxaa markii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho la iga qabtay niman booliis ah oo labisan iyo niman dharcad ah ayaa isla socday mid ka mid ah dharcadka ayaana amriyay ciidanka Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in xaafada caadi ah lagu hayay intii uu ku jiray gacanta ciidamada dawladda Janan ayaa ka hadlay qaabkii loola dhaqmay intii uu gacanta ugu jiray dawladda federaalka ciidankeeda aniga iyo niman askar ah oo dhowr iyo toban ah ayaa isla joogay xaafado ayaa dad shacab ah ayaa dhisteen si gaar ah ayaana lagu hayay halkaas ayaana nalagu xabisay runtii askarta gacanta igu haysay wax xumaan ah oo ka baxsan amarada la siinayay oo ay ii geysteen ma jirin laakiin waxaa jirtay xumaan fara badan oo amarro askartaas loo siiyey oo ah in ay ku qasbanaayeen inay fuliyaan Cabdirashiid Janan ayaa dhanka kale faahfaahiyay sababihii loo sheegay in loo xiray markii ugu horreysay waxaa la ii sheegay in sababta la ii xiray ay tahay
dalab ku aadanaa inaan dawladda federaalka ku wareejiyo ciidamo 1000 askari ah oo daraawishta Jubaland laakiin ma aqbali karin arintaas balse aniga waxaan fahansanaa in la ii xiray arimo ku saabsan doorashadii ka dhacday Kismaayo waxaana la igula kaftamay in la iga daba keeni doono madaxweyne Axmed Madobe hadaba sidoo kale ku baxsaday ayaa dadka badankood ay isweydiinayaan Cabdirashiid Jaran isaga ayaana ka shifay way jirtaa inaysan cidna isii deynin hawl aan aniga isku xirxiray oo Rabbi ii fudiyay ayaan ku soo baxsaday ayuu yiri isagoo sii faahfaahinaya ayaa warka uu Cabdirashiid Jaran wuxuu ku daray markii aan ogaaday in aan la isii deyn doonin ilaa wax kasta oo ay dawladda federaalka rabto ay ka sameysato Jubaland waxaan go'aansaday inaan qorsheeyo sidii aan uga bixi lahaa gurigii la igu hayay kadibna 500 oo kilometer ayaan soo maray badda markii aan baxay kadib 3 maalmood iyo 3 habeen ayaan joogay Muqdisho waxaana ii suurta gashay inaan xilli maalinnimo ah soo raaci doon doonta waxa ii waday niman Soomaaliyeed oo iyaga iska leh cidna ima soo raacin oo kaliyay baan ahaa Janan ayaa ka gaabsaday inuu Sacad u sheego magacyada dadkii garabka ku siiyay inuu soo baxsado wuxuu si kooban u sheegay in masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya gacan ku siiyeen baxsashadiisa dadaalka ku saabsan dib u soo qabashada Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu yiri hadda dawladda federaalka iyada markii hore ay xirtay bal hadda ha isku daydo ayuu si kaftan ah ku yiri Cabdirashiid Janan ayaa dabayaaqadii bishii Agoosto 2019kii xabsi loo taxaabay shan bil gudaheedna waa uu soo baxday dhammaadkii bishii hore ee Janaayo. Waa hagaag markana daawadayaal waxaan eegaynaa qodobka dibadda. Dawladaha Jabaan iyo weliba Ingiriiska ayaa isku waafaqay heshiisna ku galay in la ballaariyo ganacsiga labada waddan dhowaan ayaa waxa ay midowga Yurub ka baxday Britain waxana kulankan boqortooyada UK ayaa durba bilaabaysaa baa la yiri in ciidamadeeda qaybta ka ahaa midowga Yurub ay dib kagala soo laabato meelaha ay kaga sugnaayeen howlgallada kala duwan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Japan Toshimitsu Motegi ayaa waxa uu sheegay isaga oo garabkiisa u jooga xogeyaha arrimaha dibadda Ingiriiska Dominic Raab in ay wadajir uga wada shaqeyn doonaan ballaarinta xiriir ganacsi oo ballaaran Raab ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin ilaa 2019kii bishii Febraayo sanadkii hore oo hadda sanad laga joogo ayay sheegeen in qorshahan uu soo socday xiriirka ganacsi ee Japan iyo weliba Ingiriiska in la ballaariyo gudahanna daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen shabakada wararka maanta intaan wararkan oo kale dib isku arki doono amaan Allah.